xilli dhibaatooyin dhanka bini'aadnimada ay ka jiraan xarooyinka barakacyaasha dowladka magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa deeq lacageed gaarsiiyay musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor. Dadkan deeqda lacagta maanta la gaarsiiyay oo laga soo xulay qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha magaalada Baydhabo oo isugu jiray waayeelin, hindhoolyaal iyo dad haysta caruur aqoon ah ayaa maanta aad ugu mahad celiyay musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor. Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor ayaa dadkaasi waxa uu ka ballan qaaday in haddii uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu wax badan ay iska bedeli doonaan xaaladooyinkoodii bani'aadnimo. Mar uu la hadlayay dadka barakacyaashana waxa hadaladiisii ka mid ahaa: oo Koonfur Galbeed eray oo sharifasan hogaamiyay hore walisiin qoon walaalisan siiyey hore walisan siiyey maamulka Koonfur Galbeed oo sharifasan hogaamiyay hore walisan siiyey insha Allah uu wali ballan qaadanayo wabilaahi era inuu walisan siiyaan inuu haddii la yeer meel uu ku kooyteen la siin karna gaw haddii la yeer dalkana la xoreeyo haddii la yeer dhibaato hal fukutan ayaa hal batan insha Allah waa tiga dib ana wali ka jira dadku musharaxiinta oo madaxweynaha Koonfur Galbeed fada wa ka jira marka saa daraadii haddii aan ka guuleysan wali ballan qaaday nololiin wal barashidin aafimaadkiin isagoo nolol fayl ka nolol asaga ballan qaaday hadii laaya sadaradii ela la siin qode hata oonga sanhay booyda markasi la siin sheene lankasta meelo dib u dejiga la siin suubiye wa meelo isu kootaga la siin kanaga wal barashii ya dilay meel alle meel isbitaal wal barashii yaa la siin sheena wal barashii la siin sheena aafimaad la siin sheena isbitaal la siin sheena tan kale anti oo isku guuraysan ku horna meelo kun elala la siin ku qode si simanaha biyo nolol kowad biyo. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha maanta deeqda lacagta la gaarsiiyay ayaa u mahad celiyay Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor, musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. intii meel dooga email degan dega email dal aday hamarni malaag soo soo ramadil soo bilay roorta masadiba qoon madi maalmaan nisiin gar may tuura benshay beri lingar abe beri o malgaan briira li kale bu kale sare lambar ti soo sudo le le horta intii maraag ayo neete iyo neete intii moole la doorday oo meela siin qabadaan laay u dhugan mishaariyo yoo do intii maraag soo soo rada doorday laay amma meel hatiin qabada lay lahay horta murugdi ka jeey fadaanay madi maal niishay horta murugdi meela noo ka tabti ummatisa gaadi si tii fiidhe baaga xidiga habay ilaahay buu noo hanbi ala ko dhig amiin ilaahay wadi shi bisbis haye namatro orto ko doorne faste lan ilaahay sheenay oo la doorayata sagaadi si ku doora ase laakin ballan may noo ka gaadase dib ku tiyaa sidi umutaka ka badbaadiin hayti kasay bayarabi ham dadala ku buri bayar malam bahkor bar man bahkor ta antan ni tegin orte hidig ilahi habi oo arde an damane ta ora ta laakin se may no balan gaada se ummati se gaadi siyad ga ga dil marbla anta wa ta markii oo nay barawi dul ku maatay dadal nasi kasay garamka jara
خدر یه کمان باخ کرد. او بالا مهتر اردی دمیر و شاشین و دوباره گروه های کسی. اماتی او اسم مسول کم کای تن هان هرگین تن هان رفا تن هان تیم تن. یکی هم فرتن نتی هم فرتن. ایباق. مشرح آدم محمد نور آدم سورنسور. ایا وحى قان کی سویه های حدی او کوچولو استحیل که مدحونها کنفرگل بعد اینو جود هم بو حکبه دلو کنفرگل بعد سومالیا حسن علی داوود حسن شلره. تیفی عالمی که استارتیفی مقاله دبای دبوا.